السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دو وادا حبين تينا سوغا وادانو كلايا دوغا براتين اسلام عركنا نو كسو كو بيدونو وحيابيه وقدن بيه سوغا كليبسيغا ايو لبا حديقا حالة المامي ومدبا مركاسي سوغا مركو فرموكو حكاس طبين اي دوني سيني اسكو حوجيسو هادياد كو حسوب تاي سي چانل كافلان سبسكرايب سار وحيابا بدان ايان كوكو هيا اسلام عركنا سور تقال اي تاي انا عالم كان ايو كدا عانو كو حكا لدون ايو حديقا اي هلان اسلام عركنا كو كلا يكو دوني ايان سفكو اسكو دو جا مركو فرمو سوغا كليبسيغا aadba dumaa santii hadii aanu ku bilowno horyaalka wadankaas Italianiga aniga sanadkan dadaalka ugu jirtay Inter Milan iyadu waxay doonaysaa inay soo dhoojiso waliba waxay u socotaa kooxda kubada cagta Manchester United waxa ka soo qaadan doonta baa lagu leeyahay xidigooda yara marka soo kooxda kubada cagta United safkooda ka tirsan waxana ay doonayaan marka in iyagu isku xoojin jirada san waxay tilmaamaysaa xidigaha lagu kala magacaabo James Garner iyo waliba xidiga Wellness iyo Charlie Wellness labadaas xidigo waa laba xidigo daayara isla markaana akadeemiyada kooxda kubada cagta Shayaatin Al-Humar ku jira in iyagu ay doonayaan in markaas ay soo qaataan wali waxa la tilmaamayaa hadda xidiga Garner iyagu haatan inay wada hadal ku jiraan isla markaana wada xajoodkoodu ay doonayaan xidigan markaas iyagu in safkooda ay keenano 17 jir markaas scholarship ahaan isagu ugu biirayay garoonka Shayaatin Al-Humar laakiin haddana waxa la tilmaamayaa United ay san diyaar u yihiin inay lumiso walow wax walba ay dhici karaano kooxda kubada cagta Inter markaa waxay doonaysaa xidigaha daayir hore waxay uga doonaysaa ninka Jong la yiraahdo daayirada kooxda kubada cagta Manchester United qaybta labaad ka tirsan haddii aanu eegno nadiga kubada cagta ee City iyaduna Pep Guardiola ninka caanka Pep ayuu ka fikirayaa ninkan hadii markaasii la diri karay hadii kale waliba City waxa iyadu ay ka ganaaxan tahay laba xiliyareed suuqa kaliibsiga markana mashaakil farabadan ayay la kulmaysaa taa oo ay tahay marka waxa lagu leeyahay iyadu ma u ogolaan doonto kooxda kubada cagta Manchester City in markaasii kooxda kale ee caanka Inter Milan Barcelona iyo kooxda kale loo saadaalinayo Guardiola inuu aadi karayo ama horyaalka wadankaasi iyadu tri mareekanka oo la tilmaamayo suurtagalka David Beckham kooxdiisa uu u ciyaari karo warka udulba waa la tilmaamaya mar waxa la sheegay isagu horyaalka wadanka MLS ka isagu inuu ka aadi doono Mareykanka Pep marka waxa lagu leeyahay isagu wuxuu jecel yahay inuu ilaaliyo xidigahiisa markaasi haatan u ciyaaro Man City isla markaana diyaar u maaha inuu lumiyo xidiga waaweyn sida Manchester City oo kale haatan u ciyaaraya gaar ahaan xidiga Sergio Kun Aguero mustaqbalkiisa ayaa la tilmaamay aniga xilaadka soo aad markaa uu dhamaado isagu inuu yeeso dhici doono laakiin isagu wuxuu doonayaa in waqti kale uu ku dhudhumiyo ma doonayee sababtoo ah Jimenezga ayuu doonayaa hadii Jimenezga markaasii laga xanibo kooxda kubada cagta Manchester City markaana Rafanka ay qaadatay la soo diido waxay noqon doontaa gibi ahaanba xidigan mid isaga u leeli doona garoonka Etihad Stadium Schalke waxay doonaysaa goolhayaha kooxda kubada cagta Norway City. Norway City goolhayaha Hollandeesa oo balaay ka dhacday ayaa u jooga wadanka Soomaa. Horta rigoora idin ku helo. Markaas idinka ama rigoora idinka ku hela. Markaas idinka balan doona ma garad. Waayo nin waa maragtay rigoorada marka uu loo dhigo qofka. Horta rigoora haday gaarto isaga waa soo baxay. Ninkii wato ama kooxda wadato waa soo baxaysa. Waa way shakilaan duuida hadii ka soo horjeesto iska sheeka kale. Laakiin duud haday ku rabto isagana ku joogo waxa way waa en way seenaysan sabto ah ninkan xulka qaranka wadanka Holland yaa la tilmaamay isagu inuu maareeyay xulkaasi matalo Norway City ayuu goosho u qabtay golhayaha Norway ayaa liraada Carol ninka Schalke ayaa ku fakareysa marka inay qaadato samarka Norway ay ka soo qaataan sida ay ku warramayso Daily Express waliba ninkan waa ku fiican yahay baa lagu leeyahay marka laga hadlayo kubadaha gool kulaadka ama rigoorada ama penaltiga kubisa dun jirkan ayaa 27-tankii kulan markaas ay nadii kubada cagta Norway City isagu u ciyaaray xilaadkan wacdara ayuu dhigay samarkana kubado badan oo gool kulaadiyo ayuu badbaadiyay City wili waxay doonaysaa ninka la yiraahdo Milan Skriniar oo kooxda kubada cagta iyadoo markaas Inter Milan Inter hadda ay isku dhujinaysaa nadii kubada cagta City Pep Guardiola waxay doonayaan inay furfuraano kooxda kubada cagta markaas Inter Milan Interna wili way ku dhagantaa xidigaasi ninka starka ama xidiga ajeebka ee Laporte oo kooxda kubada cagta Man City u yara ayaa dhaawac isagu xidiga la dhibaatoonaysa markaana kulamo badan ayaa muhiim u ah xitaa waxa la arkay dhowr jeer xidiga Rodri la ciyaarsiinayo booskiisa Mar Fernandinho ciyaarayo inta badan Fernandinho ayaa ciyaaray sidoo kale waxa lagu leeyahay xidigaha Otamendi Stones ma noqonin hamigii Pep Guardiola inay buuxin karaan isla markaana waxay noqdeen kuwa in ka yar isla markaana qaladaadkoodu waxay ahaayeen kuwa aad iyo aad u farabadna hadaba nadii kubada cagta Man City ayaa 8 milyan ka geyn doonta Skriniar isla markaana xidiga kooxda kubada cagta Neres Torres oo ciyaara ayaa lagu leeyahay xilaadka sida kuwa Ramesh Express Ground kooxda kubada cagta ee Manchester City Etihad Stadium ayaa la keenay
دونا وركو حين تكون دريان كوحدة دفاعانيسا بريمير ليغا هاتان سند كان دفاع مجري كان وجيتي كانو حواي أمبيتي كان ربتين أرسنال ملاح أقو فايدة بدانو لكن أرسنال وقوة أوجب يوي فايدة مركا إذن كان أمبيتي كو قادم يسو ما يونايتد يولي من هذه كوبا دعاكتا سيتي كول هو اللعادة أمبيتي كو اسكرا ماذا لكن فرقي كان دبعها بغول كان دبعو دنيسا إذن كبرجين إذن كود دالا كل ماذا أولي من جيتك وقالا مركا سوا كيلا شكرتان عديك علي كوان وحواي شليت ولا حتى ويجو ورير رباني وصلاة بتين لك واس كعليا نذيك بدأ عقده بورتموث هذا سيدا صويت هاي مركها حد جاي كان صدنا يا لقولي يا كوعدك بدأ عقده بلوس جلسوا حكوا فكرة سوا لقولي يقول هيا كوعدك بدأ عقده شيف اليونايتد مانشستر يونايتد هذا هاي إمبلادن يونايتد يكون فكرة يعني يقول هيا ذي سوقة تان هذا يونايتد هذا دخيا يبور ربط شلوا على مرة مدريد بالجيني مرة ولا بورني ريال مدريد وحيلان كان كيبا عنودا مكيم ها كرتوا عنودا مكانه كان أكتيسان سومرسين وقت يجعلان جرينو يجرت لكن هذا قول إياه كوعدك بدأ عقده شيفيلد يونايتد دين هندرسون يا لقول إياه أماه إيشجو كوعدك بدأ عقده يونايتد وقام غيّاه هذا بقى وحاله شيء يا نادي كوب بدأ عقده مركز يادو بلوس صف كذي إنه يمدون لقول إياه كيف أريسي بلاجا يبدل كيسان وقام كريايو لمبات يكون فكر يا مركز لمبات إيشجو حياي qariirada hadda united heysata ayuu heystaa isaguna xidigaha ingiriiska ay ku wada yarada ayuu doonayaa safkiisa inuu ku dhiso plus ayaa lagu leeyahay marka kibaris braga ninkan dhow jiray uu kaydka liinta ku cabay kiba laakiin hadana ugu doomay kulanka ugu dambeeyay waa la ciyaarsiyo sida pep guardiola isagu wuxuu sheegay aniga abaalmarinta ma aragtay lacagaha suuqa la giliyo in la isiyaani ma sugeeyo ayuu yiri isla markaana waxa uu sheegay ayuu haatan inaysan eegin waxyaabaha biladaha lagu bixiyo iyo ka laakiin wuxuu sheegay in kooxdiisa la dhuudhoojinayo isla markaana ay doonayaan meel dheer iyagu inay gaaraan waxaana mar uu isagu ka hadlay kulanka kooxda cagta manchester united isagu sheegay farqi weyn inuu u dhaxay isaga iyo waliba kooxda uu wato macalin سكاير اسلام مركانا وسن كفكر حتى هير كاين غاري دانتو ابراهام وا وديده قندراس عصوب انو صحو كوخدو كبدا عقته بلوس جيلسي ولي با سدا وركينا ساكاد كو داوتين وحالا تيمامين ان كيسغو ما دونايو قيمه حد اسغو ماركا او كقات غرونكو كوخدو كبدا عقته جيلسي ستانفورد بريدج وحالا غولاي و خو دونايا ان لوغو سو درو ما قورشينايو خديغان هيس انو غو دارس مركانا كوخدو كبدا عقته ايادو بلوس جيلسي و خو دونايا ان لعاغا لو كورديو سمركانا لاغو قنعيو خديغان سي جوغستيسو ماتيجنا وحالا غولاي كوخدو كبدا عقته مانشستر يونايتد شيل صبي كسيان ar manchester war waxaan xidigo ilaahay burburiyay dhigmo miyadan u jeedin miya wararka waxa tilmaamaya manchester evening news inay ku fakareysa wararka waxa tilmaamaya manchester evening news inay ku warameysa in xidiga kooxda kubada cagta manchester united ninka la yiraahdo matej sagushis kala qalinka ugu doogi doono tobra kooxda kubada cagta manchester united ayaa la tilmaamaya inuu doonayo xidigan inuu ku sii hayo markana ninkan ayaa inter milan isagu aaday la tilmaamay laakin waa suurtagal manchester evening news waxa ku warameysa iyadu suurtagal inay tahay maxal bay dhacan wararkani ku koblan hadii aanu eegno dixiyeysha la tar waxad maqashayna soo baxay la hada nadii kubada cagta remedi todatan inay ku qaadan karaan soo Arsenal waxa lagu leeyahay marka haatan waxay iyagu go'aansadeen xidiga Aubameyang iyagu inay iska iibiyaan samarka 30 jirkan lagu leeyahay lacag fara badan ay doonayaan markaas iyagu haatan inay ka sameeyaan kadibna waxay doonayaan xidiga kale marka iyagu inay helaano sidoo kale Mikel Arteta ayaa isaguna doonaya Riyad Mahrez war Riyad dadashana nadii kubada cagta Arsenal waxa lagu leeyahay Riyad Mahrez ayaa doonaya inay soo qaataan isla markaana safkooda ku xojeeyaan Timo Werner waxa lagu leeyahay kooxda kubada cagta Leipzig wuxuu doonayaa inuu ku fakaro ama ku fakariyo kooxda kubada cagta Liverpool safkooda inuu warku sida bay tilmaamayaan Chado Sanjona ishqiga musalsalka ee Mexicanka ee maalin kasta oo sii soconaya wali muusan dhamaanin Chado Sanjo iyo waliba kooxda kubadda cagta Manchester United waliba Manchester United ayuu doonaya halkii uu ku biir la Man City kuma laabanayo buu leeyahay meel odag ee tinta laa iyo waliba dareer Mansuuriga markaa ay qadarin wayno waliba halka hadduu tago inta boos maba ka helay Bernardo Silva iyo waliba Riyad Mahrez iyo Sterling iyo garbo balaaya meesha halkaa isugu wada joogto waynaad kaan doontaa waliba boosi uu helo markaa wuxuu doonayaa isagu inuu gabi ahaanba isaga dhamaado sidoo kale nadii kubadda cagta Arsenal waxa lagu leeyahay wali Thomas Lemar ayaa soo qaadan doonta Wilfred Zaha labadooda midkood garoonka ay keenay doonaan samarkana weerarkooda ayaa lagu adkeyn doonaa Juventus iyo Zidane wali cishqiga iyo wali isgaadgaadku waa ay wadaan Arsenal lasaanu sheegnay xidiga makhatriyan iyo ugu suurta gala in garoonkooda ay karaan samarkana nadii kubadda cagta Roma laga soo celiyo fursad la siiyo makhatriyan ayaa loo soo celinayaa Arsenal ayaa lagu leeyahay hubinta in suuqa wanaagsan tahay.